kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasta anaga daawanaysaan. Ku soo dhawaada wararka maanta telefishinka SBS TV. Qodobada wararka maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah: guddiga doorashada heer federaal oo hakiyay kursi doorashadiisa la shaaciyey; hay-adda ururka samafalka Al-Rayan ayaa raashin u qaybisay qoysas ay abaaruhu saameeyeen; dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadashay duqeyn uu Mareykanka ka geystay deegaanka Wabxo; xukuumadda Roble oo si degdeg ah u ansixisay miisaaniyad dhan $200 milyan; Iiraan oo weerar gantaalo ah ku qaaday xarun ay Israa'iil leedahay oo muhiim ah. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa waa maalinnimo Axadda, taariikhdu ay ku beegantahay 13 bisha Maaj 2022. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa maanta shaaciyey inay hakiyeen doorashada kursiga tirsigiisu yahay koob 204, kaasi oo deegaan doorashadiisa ay tahay maamulka Koonfur Galbeed. Guddiga Siid ayaa sheegay in kursigaas ay cabashooyin dabajooga uga gudbiyeen malaaqa guud iyo samadoonada beesha Jaroon oo ah beesha iska leh kursiga hoob 204. Guddiga si faahfaahsan uma sheegin khaladaadka ka jira habraaca la soo gudbiyey, iyadoo dhowaan uu guddiga doorashada Koonfur Galbeed uu shaaciyey doorashada kursigaas uu qabsoomi doono maalinta Salaasada ama Talaadada ah ee 15 Maarso. Kursiga hoob 204 ayaa waxaa la soo warinayaa in madaxweyne Lafta Gareen uu si gaar ah ugu xiray wasiir ka tirsan golihiisa wasiirada, xilli uu si weyn kursigaas u daneynayey sannadihii la soo dhaafay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Jaamac. Qoraal shalay ka soo baxay guddiga doorashada ee Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu sheegay in isdiiwaangelinta musharaxiinta kuraas uu ka mid yahay midka la hakiyey ay bilaabayaan maalinta beri ah. Si kastaba ma aha markii uu horreysay ee guddiga Fiid ee uu hakiyo doorashada kursi, hase yeeshee waxaa la ogeyn sida ay amarkan ugu hoggaamin doonaan. Guddiga Siid Koonfur Galbeed oo iyagu horay isaga dhigatiray amarada guddiga doorashooyinka heer federaal, golaha wasiirada Soomaaliya ayaa maanta kulan ay yeesheen. Waxay ku ansixiyeen miisaaniyadda ku meelgaarka ah oo ay soo diyaarisay wasaaradda maaliyadda, taasi oo u gudbiyey wasiirka wasaaraddaas Cabdiraxmaan Ducaale Bayle. Shirka golaha wasiirada oo uu guddoominayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa lagu ansixiyey miisaaniyad kumilgaara oo dhan 206,424,223 dollar, taasi oo loo qoondeeyey holfulinta dowladda ee bilaha Abril ilaa Juun ee sanadkan. Wasiir Bayle oo sharaxaad ka bixiyey miisaaniyaddan ayaa sheegay in sanadkan xildhibaanada uu suurtageli weyday inay ansixiyaan miisaaniyadda, sidaa darteedna u keeneen golaha wasiirada oo si degdeg ah u ansixiyey maadaama uu sharcigu siinayo inay 3 bilood ay isticmaalaan miisaaniyad kumeelgaara. Miisaaniyadda kumeelgaarka ee uu maanta meelmariyey golaha wasiirada ayaa muhiimad u ah sii socoshada howlaha dowladda xilli uu dalku ku jiro marxalad kala guura iyo arrimaha doorashooyinka. Xog cusub aynu helnay ayaa sheegaysa inuu mar kale qarxay khilaafkii uu u dhexeeyey madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guulaabeh iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Khilaafka labada mas-uul oo maalmahan dambe u muuqday mid xal laga gaaray ayaa mar kale hawada isku shareeray, wuxuuna khilaafka salka ku hayaa doorashada kuraasta 8-da ee ku hartay magaalada Beledweyne. Khilaafka xooggiisa ayaa ka taagan yahay kursiga hoob 135 oo ay ku fadhiso xildhibaan Aamine Maxamed Dabageed ayaa doonaya in kursigan loo xiro shaqsi gaar ah, taasoo uu si weyn uga horyimid madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guulaabe Xuseen. Xildhibaan aadan kala dirre oo ka mid ah baarlamaanka Hirshabeelle ayaa sheegay in howlaha doorashooyinka uu mas-uul ka yahay madaxweynaha Hirshabeelle, islamarkaana cid ka hor imaan karin. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Guulaabe ayaa dhowaan musharaxiinta u taagan kuraasta ku hartay Beledweyne u ballanqaaday inuusan jiri doonin kursi loo xiro shaqsiyaad gaar ah. Yuusuf Dabageed oo dhowaan wareysi siinayay warbaahinta VOA ayaa wax kama jirmaan ku tilmaamay inuu khilaaf soo kalax galay isaga iyo madaxweynaha Hirshabeelle, balse wuxuu sheegay inay jiri karaan waxyaabo lagu kala aragti duwan yahay. Yuusuf Dabageed ayaa horey meel fagaare ah ugu sheegay inuu boobi doono kuraasta xildhibaanada aqalka hoose ee Beledweyne lagu dooranayo, taas oo muran iyo kalsooni darro xooggan ka dhalatay. Kuraasta ku harsan magaalada Beledweyne ayaa weli la qaban laayahay sababo la xiriira khilaafka ka taagan, waxayna u badan tahay inay dhaafayaan waqtigii ugu dambeeyey ee lagu heshiiyey in lagu soo gebagebeeyo doorashada golaha shacabka oo ahayd 15 bishan. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odoba oo maanta dib loogu doortay
kursiga hoob 69 ayaa guushiisa kadib u jawaabay wasiirka warfaafinta ahna senator ka tirsan xubnaha la doortay golaha aqalka sare Cismaan Abuukar Dube oo la safnaa Cabdiraxmaan Al Cadaala oo markii dambe ka tanaasulay loolanka tartanka. Udubaa oo hadal ka jeediyey doorashadiisa ayaa sheegay in weerarka uu Dube ku soo qaaday intii uu ku jiray ololaha doorashada uu daba socdo dagaalkii ka dhashay isurstaagii muddo kursigii 2 sano ahaa ee dowladda uu hoggaaminayo madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale waxa uu sheegay Udubaa wuxuuna jawaabtiisa sii raaciyey in Dube uu haatan malxiis ka yahay golaha aqalka sare ee Soomaaliya sida uu hadalku u dhigay. Udubaa oo ka mid ahaa xubnaha mucaaradka ee ku jiray baarlamaankii 10-aad ayaa mar kale ka mid noqday xubnaha dib loogu doortay golaha shacabka Soomaaliya. Ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa sheegay inay gantaalo ku beegsadeen xarun istaraatiiji ah oo Israa'iil ay ku leedahay Iraaq kadib markii mas-uuliyiinta Kurdishka ay ku warameen weerar gantaalo oo ku yimid xuduudda. Goor sii horreysay ciidamada ammaanka gobolka Kurdistan ee Iraaq ayaa sheegay in 10 gantaal oo balaastik ah lagu beegsaday magaalada waqooyiga ee Arbil oo ay ku jiraan xarumo Mareykan, kuwaas oo sababay waxyeelo balse aan geysan qasaaro xoogan. Ilaalada kacaanka ayaa talaadii ka digay in Israa'iil ay bixin doonto qiimaha dembiga ay gashay. Bayaanka ay maanta soo saareen ilaalada ayaa lagu yiri waxaan mar kale maamulka dembiilaha ah ee sanuuniyada ugu digaynaa in waxyeelo kasta oo lagu xaliyo ay wajihi doonto jawaab adag oo xanuun badan oo burbur leh. Waxaan sidoo kale xaqiijinaynaa qaranka Iiraan in ammaanka iyo nabadda dalka uu qad cas u yahay. Ciidamada hubaysan ee Iiraan waysan u ogolaan doonin in cidnaha ay halis geliso ama weerarto. Washington ayaa inta badan weerarada gantaalada iyo danahanka ee la beegsada danaheeda Iiraaq ku eedeysa kooxaha Iiraan ee taageerto ee dalbanaya in ciidamada Mareykanka ay ka baxaan Iiraaq. Intaas aynu ku soo afmeerinaa warkii aad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warkan war lamadan kulma doono waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.